cadaadiska lagu hayo aqalka cad iyo dowladaha reer galbeedka ayaa sii kordhayey si loo joojiyo hubaynta ciidamada israa'iil ee sida bahalnimada xasuuqa iyo duqaymaha ugu hayaa shacabka falastiiniyiinta iyadoona dhibaatada biniaadantinimo iyo macaluusha daran ee halkaasi ka jirta ee aada usii xumaatay inka badan soddon xubnood oo ka tirsan xisbiga dimuqraadigae aqalka kongareskae dalka mareykanka ayaa ku baaqay in si buuxdo loo joojiyo hubka lagu taageero ciidamada israa'eil taasi oo ay ku cadeeyeen warqad ay u direen madaxweyne jo baidhan iyo xogayaha arrimaha dibadda walaaca laga qabo in la hirgeliye xabajoojin ayaa aad dariiq rejlaana iyadoona weli ay sii socdaan dhiigbaxa shacabka falastiiniyiinta tan iyo bishii oktoobar tirada dhimashada ayaa kor u dhaaftay saddex iyo soddon kun welina waxaa xidhan dariiqyada gargaarka oo ay hortaagan <muchos> yihiin ciidamada israa'iil jimcihii milatariga israa'iil ayaa shaqada ka cedhiyey laba sarkaal oo si rasmi a u canaantay taliyayaasha sare kadib markii baadhitaan lagu sameeyey dhimashada shaqaale gargaar oo lagu helay khaladaad ay sameeyeen qaramada midoobay ayaa tan iyo markii dagaalka qasa uu bilowday ayaa waxaa soo baxay galdaloolooyin uu leeyahay taasi ooy keliya micinsadeen in dagaalka la joojiyo balsi aanay israa'iil dheg jalaqaanay u siinin baaqyadaasi waxayna soo saartay in in ka badan laba boqol oo shaqaale gargaar ah lagu dilay kasa halka golaha xuquuqalisaanka ee qaramada midoobay ay meel mariyeen qaraar ku baaqayeen israa'iil lagula xisaabtamo dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhankaa biniaadantinimada ee ka geysteen qasa waxayna dalbanayaan in la joojiyo dhammaan hubka laga iibiyo dalkaasi iyadoona dalal ay ka mid ka yihiin kanada netharland jabaan sbain iyo biljum ay joojiyeen iibinta hubkaah ee israa'iil iyadooona dhowr wadan oo kaloo reer galbeeda ay weli sii wadaan hubka iyo taageerada israa'iil ay la barbartaagan yihiin maraykanka ayaa bixiyey shuruucda difaaca israa'iil isaga oona ku hubeeyey hubka noocyadiisa ka kala duwan halka sanadkan gudihiisana aqalka koongaresku uu sidoo kale ansixiyey afar iyo toban bilyan oo dheeri ah oo gargaar lagula barbartaagan yahay ciidamada milatariga ee israa'iil msodhwaadla jaanqaad shirkadda talesom maxmed waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal soochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqolangala s